ay naftaada xakamaha oo kiici nuglada iska saar ku haysta ciidada nuur baa ka muuqda neecawda rayska iyo wanaagga cagaarka naftiska iyo nashaadka cadceed cadceed nolol aad ku faanto nasteexada nagi baraarka halaha dhalay oo naqaysan nidaamay waqtiga laftiisa naxariis geli aayahaaga naxariis geli aayahaaga ku naallo aqoonta fiican niyadtadi waa wax liida halaaga naar miciisa weeye ninkii kuwadwada ka fiiso nalkani ma aha reer galbeedka nalkani ma aha reer galbeedka waa halkii nagi iyo samaanta bartii nasashada iyo kulanka barwaaqo ku nuuga wey cagaarkani norway ma aha caradaada nimcadeeda weeye awskii nugaasha weeye cilmiga noocaan la xoolin nidaamka iyo dhaqanka fiican halkii nooy fiisa wey nashaad waa guriga hooyo nagaashana waa laftiisa adoo ku xasilanayso dabaynuug lama ammaanin tahriibta cas baa ku faanay sidaynoqotay.